حنون كمالار يده بني آدمكو وحاو كعوانيي إلا قرنية ذي هوري وامد كمده حنون ده اوغو قديم سن اي تاريق ده بني آدمكا حيطا عذن كان مالار يده اي ماان تصيفو ذو تلو داوين كرو بقرا ايا اولينتاي فرعون ذي قديم كاها اي مسن قاركود وحا اي اولينتين حنون كان مالار يده سيدا لغا اركي رادت كميت يدو ذي لمم يقرأيي فرعون كي مسن اي تونتن قامن كون سيدح بقل صدني سده إلا كون سيدح بقل سيدح يلاباتن ميلاد يدك هم حكم كهيي ايا سند كي لبادكون اي طبان كي سينسيهانو وحا اي بارين ميت كيسي كدبنا وحا اي كهلين حراغا بنازت يده دولين كاميدا ونو كيدا مالار يده تانينا وحا اي دليل وين اي اوتهاي نمعادا اللا اي فضلغا او انسيي مرك الله فيريو حانونا دا اي امادهي هون حتا بقرادو دي اي او دي منجرين ماان تا عذن كاني مالار يده وحا اادو ينددكا او دينتا لكن حلقي هون عذن آنان داوالا هين او بقرادي او مهم سنا اي دلالك حتا اي او دي منكران اي او اكتو دي كاها غريقي هون دادكو وحا اي انكين مالار يدو ان اي تهي عذن صو نوخ نوخ دا سيقا وليبا حليادا دانتا وحانا حليغا داد كاللغو انكي جنغي قانددان ان اي حالبان كودو فاتو لكن ادنما اي سن اقونين وحا حانون كاني سببا فكرة دا كالدوان اينا داد كا حانون كاني كا رميسناين داد كا قان وحا اي رميسناين ان ملاغ يدو اي كدالتي هاوحون اما اومي بحا كسو بحا لولكا دي قدالي يعني وساق دا اي اونكا غوبها دي قدالي قفكن بانكا او نفسدو ان سيداسي ملاغ يدو ان او qaado ayay rumaysnaayeen sidoo kale qayb ka mid ah dadkii hore ee Giniga waxa ay rumaysnaayeen in cudurkani uu ka dhashto abitaanka biyaha ku jiro goobaha dhiqooyinka ay fadhiyaan qofka biyaha wasaqda ah marka ay jirkiisi ay u soo gudbaan ayaa waxa ay u ankeen si otomaatig ah in xanuunka malaaqyada in uu ku dhaco roomaankii horena waxa ay rumaysnaayeen in cudurkani uu ka imaado neefsashada hawada wasaqaysan sidii Girigii hore oo kale sidaasi ayuuna magacani malaria uu ku baxay malaria waa laba eray oo talyaani ah oo la isku keenay qaybta koobaad ee malariyada ee mala waxa ay u taagan tahay waxaa lagu micneeyaa wax xun oo wasaq ah iyo aria oo micneheedu uu yahay hawo sidaasina malaria ayaa ku soo ifbaxday hawo wasaqaysan ayaana dadkii hore sida ay ugu magac dareen ilaa iyo haddana magacani hawo wasaqaysan ee malaria ayaa in badan la isticmaalay maala aqoon yahna badan oo xilliga noola waxa ay diideen fikrada ah in cayaan yaryar ah in uu keeni karo cudur halis ah sida xanuunka malaariyada wax aanan cilmi ahaan suurtagal ahayn ayay u arkeen in cayaan aad u yar xanuunkani in uu keeni karo bedelkeedii xanuunka cayaanka inta uu san keenin in isaga uu ku dhiman karo ayay rumaysnaayeen waayo suurtagal lama ahayn xagga iyo sabirashada in kaneecu ay keeni karto xanuun sida u daran ee qof dhan uu u dhiman karo sidaasina xanuunkani malaariyada iyada oo fikrado iskhilaafsan dadka ay ka rumaysnaayeen ayaa ilaa iyo qarniyo badan uu soo jiray xanuun dilaa ah ayuuna dunida uu ka ahaa xilligii boqortooyadii roomaanka saameynta malaariyada ayaa aad u korodhay in badan ayaana dadka u dhintay waxaa xanuunkani malaariyada u dhintay shakhsiyaad caan ah oo fara badan sida Alexander the Great oo ahaa boqorkii hore ee Macedonia sidoo kale baadigii waday qaban qaabadii dagaalkii muslimiinta loogaga xoreyn lahaa Qudus ee Yurub ay ku soo qaaday dhulalka muslimiinta malaariyada ayuu u dhintay inta uu san qaarada Yurubba uusan ka soo bixin baadiga Innocent 3 madaxweynihii koobaad ee Mareykanka ee maanta ku sabiran lacagta dollarka George Washington xanuunadii uu u dhintay mid kamid ah waa xanuunka malaariyada intii lagu gudajiray dagaalkii labaad ee adduunka ciidamadii Mareykanka xanuunka sida daran u baabiyay waa xanuunka malaariyada 500 oo kun oo nus milyan askarta Mareykanka kamid ah ayaa xanuunkani malaariyada lagu ankay qoraaga Joseph Patrick waxa uu sheegay in 60 kun oo askarta Mareykanka kamid ah in xanuunkani malaariyada in ay u dhinteen dadkii hore waxa ay isku dayeen si ay xanuunkani malaariyada ay xal ay ugu helaan in gabi ahaanba la xakameeyo ama la qalajiyo goob walba oo dhiiqa ah waayo hawada goobahani ka soo bixi karta ayaa waxa ay u
arkayeen in xanuunka asalkii ay tahay geeniigi hore sidani ay sameeyeen meel waliba oo dhiiq ah in la qalajiyo dadkana in lagu baraarujiyo balse hormarka dhabta ah ee ka hortaga malaariyada waxa uu bani aadamka uu ka helay geedka St Jonah qolfooftiisi markii la bilaabay in la isticmaalo waxa qolofta geedkani laga keenay dalka Peru waxaana loo aqoonsaday qolofti Peru waxa uuna geedkani daawo u noqday xanuunkani malaariyada ee dadka intoodii badan ay u wada dhinteen waxa qolofta geedkani St Jonah loo isticmaali jiray daaweynta malaariyada qarnigii 17aad geedkani waxa laga helaa keemaha ku yaala koonfurta Ameerika gaar ahaan dalka Peru waxa uu eg yahay sida heelka oo kale laakiin farqi ayaa u dhaxeeya qolofta geedkani St Jonah waxa ku dhex jiro maado alcoholic ah sida quinine iyo maadada quinidine maadooyinkanina waa kuwa antimalaria ah qolofta geedkani St Jonah ayaa inta la burburiyo sida budo oo kale inta laga dhigo ayaa shaaha lagu darajinay qofka xanuunka malaariyada la jiifo ayaana sida ku cabi jiray amaba waa uu cuni jiray waxa ayna ahayd daawada kaliya ee xanuunkani malaariyada loo isticmaalo waxa uu nabiga nabadgelyo naxariiskiisa ahaatee uu inoo sheegay alle cudur waliba ee uu soo dejiyay waxa uu sidoo kale uu la soo dejiyay ama uu abuuray cudurkaasi daawadiisi haddaba raadiya daawada sida xadiiskani laga fahmi karo dhammaan cudurada aanan daawada lahayn ee dunida ka jiro waxaa sidoo kale jira cudurradani daawadoodii balse waxaa suurtagal ah in daawada cudurradani in bani aadamka wali ay ka qansan tahay cidda iyo xilliga uu alle uu doono ayuu u saqin doonaa sida xanuunkani malaariyadaba iyada oo kumanaan sano cudurka ugu halista badan dunida ka mid ahaa ayaa ugu dambeyn dadka waqooyiga Ameerika keymaha ka baxa geed ka mid ah ayay isticmaalkiisii daawo ay ka heleen qolofta geedkanina maadooyinka ku dhex jiro waxa ay dileen baraasiitada malaariyada ee ku dhex nool unugyada dhiiga ilaa iyo maantana daawooyinka loo isticmaalo malaariyada waxa ku dhex jiro geedkani St Jonah qoloftiisi maadooyinka ku dhex jira geedkani ee antimalaariyada ah ayaana daawada loo isticmaalaa si kastoo maanta si rasmi ah geedkani dadka aysan si toos ah u isticmaalin haddana dhaqaatiirta iyo shirkadaha daawooyinka soo saaro ayaa geedkani u isticmaala si ay daawada malaariyada ay uga soo saaraan nin loo yaqaano Thomas Sydenham oo dhaqtar Ingiriiska u dhashay ah ayaa geedkani hormuud u noqday in qaarada Yurub la keeno kadib markii la arkay waxtarka geedkani iyo in xanuunka malaariyada in uu daawo u yahay kadibna waxaa la bilaabay in qaarada Yurub in geedkani lagu talaalo waayo ma aysan jirin wada kale ay cudurkani malaariyada ay isaga daaweyn kareen intaa wixii ka dambeeyay bani aadamka aqoontiisii mikroskoobka ayaa xoogaysatay waxaana la bilaabay in wax badan laga fahmo dunida mikrobiolojiga ugu dambeynna sanadkii 1880-kii dhaqtar Faransiis ah oo ka tirsan ciidamada militariga Alphonse Leverin nin lagu magacaabo ayaa hormar weyn dhanka iyo malaariyada tilaabo u soo qaaday waxa uu sheegay in bukaanada qaba malaariyada in dhiiggoodii uu ku dhex jiro uuna arkay walxa casaan ah oo baraasiitka cudurkani malaariyada ah cilmi baaristanina waxa uu ku mutaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka sanadkii 1907 fahamka malaariyada ayaana kordhay waxaana la arkay dhiigga dadka malaariyada qaba iyo dadka kale in farqi uu u dhexeeyo tanina waa daahfurka baraasiitada dhiigga ku dhex jira ee malaariyada sababa markii la ogaaday in malaariyada waxa keena ee bani aadamka u soo gudbiya in ay kaneeca tahay waxaa dunida ka bilowday kacdoon lagu ciqaabtinayo kaneecada William Gongas dhaqtar lagu magacaabo oo ka tirsan ciidamada militariga ee Mareykanka ayaa waxa uu hogaamiyay laba olole oo waaweyn oo loogu talagalay in lagu yareeyo kaneecada oo dhan iyada oo la isticmaalayo tilaabooyin kimikaalis ah dabar goyn joogta ah oo cayayaanada ka dhan ah ayaa dunida oo dhan ka bilowday waayo cayayaanadani waxaa la ogaaday in saameyntoodii ay ka daran tahay sida la moodo goobaha kaneecada ay ku badan tahay ee biyaha fadhiista oo dhan maadooyin kiimiko oo sun ah ayaa la bilaabay in lagu buufiyo dagaal ka dhan ah kaneecada ayaana dunida qaaradaha oo dhan meel waliba waxaa ka bilowday in dowladuhu ay isku dardaarmaan dagaalkani ka
دنك اه كاني عادونا وحا او او قدام بين سوابو او نقضي ان لسو سانو سون تا ايانا دا ايمان تا اينو استعمال لو سيدا وحيابها كاني عادا لغو دبان قويو اما لغو بوفيو هي اذا بدن ايانا اسكو هولي كاني عادا عودون كاني فافيسا سيدي اي او يغان الهايين حتا حلي دو هي اذا هكو حيران قرامة دا مذوبي دقال بدن ايكو بحين ايان سيدي دلالك افريكا كاني عوين كاللوغ عينبتين لها سيحانون كاني او او يغادو ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay dalal badan xanuunkani ma laaqayada in uu aad ugu yanaado tusaale maanta wadamada hormaray aad ayaa u adag tahay in xanuunka malaaqayada ama tifo in lagu anko laakiin dalalka afrika xanuunadani waa kuwa lagu anki karo farqiga u dhaxeeyana waa nidaamka nadaafada deegaanka iyo heerka xakamaynta cayayaanada tusaale guriyaasha ku yaala wadamada hormaray waxa adag in cayayaan ay hoy ay ka dhigtaan waxa adag ayaanada kan ugu yar sida tixsiga ama kaneecooyinka iyo kuwa la midka ahbay in guriyaashani ay ku noolaadaan qabowga cimilada ee dalalkanina waa factor ka mid ah in cayaanadani aad ay ugu yaraadaan inkastoo dalalkani xitaa xilliyada kulaylaha lagu arki karo noocyo ka mid ah cayaanada haddana muddo kadib cayaanadani waa la waayaa ama xilliga dowladuhu waxa ay ku dhaqaaqaan kacdoon ciribtin oo in la buufiyo ah guusha ugu weyn ee dalalkanina waa in ay xakameeyaan wasaqda deegaanka hoob haddii uu dalalkani uu ka da'o buleecada gaar ah oo magaalada oo dhan wasaqda iyo biyaha roobka ka yara ayay leeyihiin si joogto ah ayaana dhulkoodii magaalo walba loo tirtiraa qashinkoodiina si joogto ah xaafad waliba dowladda ayaa ka ururisa nadaafadanina waxa ay door weyn ay ka qayb qaadataa in cayaanadani ay ku dhex noolaan kan waayaan halka ay dadka ay ku nool yihiin magaalooyinka iyo guriyaashoodii halka dalalka afrikana tusaale soomaaliya laba guri oo danis ah oo isku dhegan dhexdoodii waxaa ku dhex yaala oo lagu arki karaa luuq yacni xuduud labada guri u dhexaysa luuqyadanina inta badan waa kuwa qashinka iyo wasaqda lagu tuuro intoodii badanna lagama fakaro nadaafada luuqa tanina waxa ay ka dhigan tahay labada guri ee isku dhegan dhexdoodii isbeeska u dhexeeya ayaa bahooy u ah cayaanada xambaarsan cudurradani iyada oo meel fogba aanan la gaarin nadaafada deegaanka oo aanan la ilaalinin qashinka oo bannaanka lagu tuuro iyo wax walba oo nadaafadana ah waxa ay fursad iyo nolol ay u tahay cayaanadani in ay hoy ay helaan dhulkaana ay ku tarmaan cayaanada iyo dadka oo wada noolaadana waa bilowga cudurrada tanina waxa ay ka dhigan tahay cudurro kala duwan in bulshada mar walba in ay la kulanto ama in ay dadka cudurradani mar walba oo ay la kulmaan in ay isticmaalaan daawooyin ay isaga buufiyaan laakiin suurtagal ma aha deegaan ama magaalo nadaafada aanan laga taxadarin in qof uu isticmaalo kimikalis gurigiisii uun ku kooban in cayaanka uu ka nabadgalo dadku waxa ay bilaabeen sida in siinyeer ay xirtaan marka ay hurdayaan si ay uga badbaadaan in ay kaneeco jinkoodii ay ku talaasho banaasiidkani plasmodium loo yaqaano isticmaalka siinyeerku waa tekniik maanta laga isticmaalo dalalka afrika ilaa iyo aasiya waxaase xusid mudan dhammaan kaneecooyinku ma ay wada gudbiyaan malaaqyada si gaar ah kaneecada anopheles ee dhadhiga ah ayaa gudbisa xanuunkani malaaqyada kaneecada labka ah xanuunkani ma uu gudbin karo sababta gaarka ah ee kaneecada dhadhiga ah cudurkani loogu lamaaniyo in ay faafisa malaaqyada waa in kaneecada dhadhiga ah baraasiidkani keena ee malaaqyada ee plasmodiumka in uu keliya uu ku tarmi karo dheecaanka kaneecada dhadhiga ah sidaasina noolahani baraasiidka malaaqyada keena waxa uu ku wareegaa noloshiisiina uu ku soo dhammaystirmaa kaneecadani dhadhiga gudaheedii dheecaanada laga helo iyo noloshiisii ayaa isku xiran kaneecadani kolka ay qaniinto qof waxa ay jinkiisii ku talaashaa baraasiidkani ku dhex jiro kolkaasina qofka qandho degdeg ah iyo astaamaha kale ee xanuunka malaaqyada ayuu isku arkayaa naxriista allana waxaa ka mid ah in malaaqyada aysan ku faafin si toos ah sida qunfa ama hawo iyo waxyaabaha la midka ah keliya waxa ay ku faaftaa qof qabaa in dhiiggiisii uu usoo gudbo qof kale dhiiggiisii si kooban xanuunkani malaaqyada xilli waxa uu dunida uu ka ahaa cudur dilaa ah oo xitaa madaxda ay u dhiman jireen maantuse waxa uu alle uu ka dhigay cudur si weyn bani aadamka ay isaga xakameeyeen marxalado kala duwan oo xiise leh ayuuna xanuunkani uu ka soo gudbay